kader chabuto Kunti wanidin chalahay Kunti wanidin chalahay Dad kader chabuto Wahatihin chalahay Wahatihin chalahay
culture et civilisation encore en kun il y a chanti encore en lycée d'état au ad il y a ma une petite là au nord de collecte ou il a et lycée comme ça et des avant tout activité elle besoin que le gougouni a quoi c'est tout si à ce moment de la course au boulot kun en 2012 qui marqué à nos abonnés parti à la modèle parti à ce moment et des en kudilan dans les yerbes dans oo maxay ahayd een intellectuala oo maxay ahayd shaqooyin badan kala haya macalimiin ha noqdaan professora ha noqdaan anisteera ha noqdaan meeka hadaro badan oo waddankana ha noqdaan culimadu nadi nagu barakeysay nagu soo raacday oo maxay ahayd abuurnay 2012 sababtuna waxay ahayd runta haddii la isku sheego macalimiin baa un badan nahay macalimiintuna sia ogsoon tahay ismaaciilo waxa weeyaan inay dadka u dhow yihiin ayna dhalinyarta waddanka ay u dhow yihiin marka badankeega macalimiinta maanta maxay ahayd bakiga model waxaysay iyoesanta ku jira waxay ahayd macalimiin diyaasha associativeka ka shaqeynaya etablissemayaasha dhexdooda marka waxbisha sidna hoostaa laga soo dhisaa marka dhalinyarta badanka ayaa activityyaal waxaan jirinay antigritegaan bari jirinay conférencial baan waxaan jirinay debayaal baan furi jirinay maxay ahayd citoyenneteegaan bari jirinay patriotismiga wax cankaaya o dhan baan waxaan qaban jirinay waxaan aragnay annagoo shaqooyinkaa halaynaa hawshaa ku jirnaa inayna haddana waddankii waxba iska bedelayn oo dhibaatadii sii kordhaso bobootigii sii kordhaso tacliintii sii baabaaso marka waxaa isna nidi warday haddii tole hoosta nu joogi maysiin oo vi associativeka nu ka shaqayn maysiin sababtoo ah wixii alla wixii hoosta a ka bisaseen dushii buu kasii baabaayaaye warba dushaa saleeb siyaasadda maxay ahayd butet xaggaaba wax ka bedeli kala siiyey xaggaaka xaggaa kala kaga saasay ahayd sababta ugu horeysa ee maxay ahayd baktiga aan u kreynay ee siyaasadda aan u galnay waa kan wade meel kasta wax kasta oo aan qabanno xaggii sale ka baaba'asa xaggaasa labada tago wax ka qabto hagaajiya unbuu ahaa objectivekayguna waad mahadsan tahay mudane xildhibaan khadar cabdi ibraahin marka kolley maadaama aada xagga waxbarashada in badan aad dalka aad kasoo shaqeysay wasaaradda waxbarashada oo dhalinyarta iyo aada waxbaraysay waxaan halkan dadka walaalaheennu ku jira su-aalo badan baa lagu hayaa oo su-aalaha furi doona hadii la hayda inkastoo ognahay inuu waktiguna adiga cidhiidhi kugu yahay oo xamadii iyo waxaa ku mashguulintiin marka haddii ay waxbarasho tahay iyo haddii su-aalaha ay siyaasad tahayba walaalaheen baan u furanaa qofka su-aal haya coordinateerka kuwaynaya maxamed jaamac maxamed jaamac oo soo dhowow xildhibaan kana isbaradna waad mahadsantahay ismaaciil xildhibaan khadar waan ku salaamay magacaygana waxaa la yihahdaa maxamed jaamac waxaan ahay coordinateerka esn esa waxaan joogaa magaalada new york reer jibuuti maanta waan kusoo salaamay horta waan ku mahad celinayaa inta aad dagaalka ka wadaan aad ku wadaan rejiimka mucangaga dictatorka ee diiday waddankeenna horumar u diiday iskuul u diiday tacliin u diiday waddo u diiday dhakhtar u diiday aad baad ugu mahadsan tahay waan kugu hambalyeynayaa adiga iyo madaxda usnt iyo mugitooyada usnt oo dhan marka soo dhowo baan kuleenahay dad fara badan baa ku jira su-aala lagu weydiin su-aalahayna weydiiya soo qabsada wakaas waan ka baxay waa mahadsantahay walaalkay maxamed ow asalaamu calaykum calaykum asalaam calaykum asalaam magacaygu waa aadan macayta oo kasoo hadlaya maaragtay denver colorado waan ku salaamay khadar salaan qaali aan ku salaamay waaaa qaaday walaalkaygi salaan kadib waxaan edukasoonka jibuuti overall adigu maanta haddii aad maaragtay aad saa u eegtid waxaan odhan lahaa waktigii adigu aad iskoolka maaragtay xagga hoose aad dhiganaysa dhagyartahayd amba aadad wiilka yarahayd iyo maanta farqiga u dhexeeya muxuu yahay baan ka odhan lahaa rajada edukasoonka jibuuti inuu sii socdo amba u fiicnaado aad is leedahay maanta intay leegtahay baan ku oran lahaa maan ka baxayna waa mahadsan tahay walaalkaygii runa horta dee maxay ahayd imika wax in muddo gaadhasa 16 sannadood ba tacliinteena jibuuti
iyo mid Faransiisaba waan ku jiray inkastoo afar sanoodna joogay Faransiiska sanoodii ugu dambeeyay oo ka dibeeyay jaamacad Faransiiskana in maxay ahayd in orta farqa u dhaxeeya jirteen marka ardayga ahaa iyo tan maanta ay ku jirto oo tacliinteenu waa tacliin waa waxa weeyaan farq aad iyo aad u kala dhaxeeya aan waa arday markaan soo ahaa ay tusaalooyin ku soo qaadi walaalkay oo arday markaan soo ahaa waxa dhici jirtay horta macalimiintu noo dhigi jirtay waxay ahaayeen macalimiin foomiya laba siyaabo foomiya ku ahaayeen qaar waxay ahaayeen kuwa Faransiiska laga keenay marka egtid dugsiyaasha hoose waxaan ku soo gaaray anugu markaan iskuulka ka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad soo dhignay inay noo dhigi jireen rag khuburaa godku intii laaday kaado cadaado odayaal waaweyn ahaayo maxay ahayd Faransiisa sheeshaha markaan dhiganayna inay wado Faransiis hiliisay unba noo dhigi jiray iminka reer Jibuuti waa inoo yaa duuga waqtigii maanta reer Jibuuti waa dhugtii inan wada qabsaday maasha allah waa heer horta la gaadho inuu dadkaagu ku dhigi karaan ay wax ku bari karaan waa heer horta la gaadho alxamdulillah waan leenahay laakiin difference weyne dhexaysa walaalkaygii iyo waxa weyaan qualité d'enseignement wax la yiraahdo la qualité d'enseignement ma jirto elmiye plus waxa ayday dhibaato walaalkaygii iyo markuu macallinkii ilaa ay dhigaayay dugsiga sare uu la qeyb ku qorayay uu waayo tacliintaasi tay tahay su-aasha waa la isweydiinaya la qeygii ilayda lagu qorayay tabloga marka la waayo tacliintaasi tay tahay waa kow laba marka la ilmihii wax uu dhiganayay livrantigii uu ku dhiganayay waayo tacliintaasi maxay tahay waa laba marka walaalkaygiio haddii la eego difference difference waxa uu kala dhexeeya waa eel deer baa u kala dhexeeya kii aan kusoo bartay anagu tacliintii aan kusoo bartay Jibuuti iyo tacliinka maanta taala waddankeena waxa dhacday oo tusaale kugu tusayaa iminka marka sheeshaha waxa la sheegaa oo dhigta dhalinyar badan oo magacooga qori karin iminka siyan iskuulkii klaaskii la odhanayay waxaa lagu hayaa dhalinyar magacooga magacooga oo kasoo qaad Khadar Cabdi Ibraahim la yidhaahdo oo qori karin baa la helayaa talabaad dhalinyar badan oo Faransiiskii akhrin karin baa iminka dhibaatadii nagu soo baxday oo timaada xataa iminka jaamacadda waxaa jirta dhalinyar af Faransiiska ku hadlay oona garanaynba afkii maxay ahayd ay tacliinta ku baranayeen ayaa soo baxday walaalaagiyo marka dhibaato wey jirtaa way weyn tahay mid kala jirto oo iminkana soo baxday oo rajo inay sii kusii gelinaynba caruurtaadi iyo maxay ahayd dhalinyartii waddanku ayna tacliin waddanku ku hayn kutusasa oona de maxay ahayd rajinalkaasi yihiin dadkii idlaayay mas-uuliyiintii waddanka maxay ahayd ay u fikirayay ninkii aspekteerka ahaa ee soo dhigay khuburka ahaa ee soo dhigay programkii ilmihii jibuushaagii uu ku dhiganayay maxaad u malaysaa walaalkaydiiyo markuu ilmihiisii qaado uu keeshel geeyo keeshel oo ah isku faransiiska uu faransiisku iska furto caruurtiisa militeerka ee caruurta militeerka ee jooga waddanka ee faransiiska ee coperonga loo furay markuu keeshel ilmihiisii geystay waa kii idlaa maanta u fikiraayay tacliinta waddanka reer Jibuuti ilmihiisii wuxuu geeyey keeshel amba wuxuu geeyey nativitega amba wuxuu geeyey doctor uu geeyey ilmihii reer Jibuutina programku soo dhigay waa program adapte u hayn u adapte u hayn taliteena lahayn maxaa markaa taa ka mareen walaalkaygiio talabaad aspekteerada iyo waxaa soo dhan kasoo dhaafay dowladdii idlay minister deputy iyo oo kaadar director caruurtooda waxay wada geeyeen iskuulada iskuulo primeer oo kubigii dowladdu leedahay ma joogaan waxaa soo baxay iminka kasii dulug walaalkaygiio waxaa soo baxay iskuulo primeer soo baxa oo la yihaahdo ilaysh oo kugu magac beel linier mondela champion kuwa waa iminka dadkii kale umwa fonctionnalitahay wax yar iska haystay caruurtoodii ku wada geeyeen oo ay ku wada jabeen oo iyakiiba iminka laba balaaso oo la isku laayaaba waxaa ku tusaysaa rajo dambe oo laga qabo public waxa la yiraahdo inuu ma jirin walaalkayga iyo marka hadii haddii toori masanba dadkii ku sii noolaanayaan lagu sii wadi subaxna isbedelka yimaadadi j'ai une question khadar d'ici wa shouqi wa hakula ya wala j'ai une question Francis bon ok je vais te parler en français parce que c'est plus facile et plus gros waxaan doonayaa inaan ku sheego que je quand les enfants ont leur bac
Moi, à nous, je suis complètement déconnecté. Tu sais, nous, on est la vieille génération. Quand ils sont bacheliers, comment ils peuvent rentrer à l'université de Djibouti? Ils ont le bac et puis ils ne savent même pas écrire le. Tu sais, Francis, comment il y a quelque chose qui cloche. Est-ce que tu peux juste nous éclairer un peu? واحد إلى باك بريج هو لوك الهندي اللي يساوي ولا لوك سوينت هاي باك فرنسيس وها إن باك فرنسيس كان ده بريج إن لما والله 2002 2003 دي كده نروح أكون بنا ونلدي كجيل ونلدي كجيل نحن هيك كوكرون فرنسي ونلدي كجيل ونحن ده باك من فرنسيس كان لوك سوينت كجيل باك إن واحد لكن جيل أمبassador de France كونسيليا جا هندي لمشي سويس كا سويس كulturel كا شو إحنا ما دوم بالسوق كا جيل ما كان باك عروض تدكورين جيل كنت هذي لسكو شيء ما تبغى جينا تنور باك جيبوشيا إن أول شيء مو يعني إن جيبوشي ولا هو حياة سويس دم بالكريو دك اللي عادو DEC دك واحد على سويس نحن الامتحان والكونكور ولا لا دك ولا لا إن إن دك ولا لا إن ما كان سويس كاسي وصل نحن هذي إن كوش كل هاي إنه diario ou organisé wax alla wixii examen wadankan dibuuti ka dhacaya waxay in ku sheegi horta bal ay waxay waxa jira wax la yiraahdo en competence tiyo loo lahayn in faraha la gelinayo inaki en rejibuuti marka ilmihii markuu yimaado en maxay ahayd waxa dhacdaba inta aad isku sheego imika inuu baadiyo de rejibuuti si hayaan qualité de BDC de no arakeen to ma gnaan qualité de BDC de na iyeyaasha wala iska sii wada haystaa aan daniel kuqaar baa iyo loo tiiyaa ee waa iska sii haysan baa jira imika taa ku wareegay runta hadii la isku sheego baaga maanta la maray waa baaga xayanhayada reer jibuuti gacanta ku hayeen reer jibuuti waxeeyeen reer jibuutina waa arkaygiyo waxay ku waxeeyaan gacantooda inayna maxay ahayday sekted u lahayn waa iska garanaysaa marka waxaa iska dhigtaa caruuro aanaygii oo dhan iska feebal ahaa oo mooya ahaa inay baa dimension très bien kenaan waa waxa bizarrerie la arko oo soo baxa kadalik waxa jira caruur niveau lahay oo baadi iska helaya jaamacaddii imanaya jaamacaddii markay yimaadaan de wax alla wax ay sii wadi karayaan haba yaraatee ma jirto ma wadi karayaan imika jaamacadda waxay kusoo galaan kasoo qaad karaaskay yihiin maxay ahayday ilamaa maxay ahayday 100 waxaa ka dalacdaa sanada dambe 30 ilamaa ugu badnaa maxaa ka dalacdaa 40 way mid inaan maqashin mooyaane ma ardaydii jaamacadda iyaa gelifasa ma maqashin sababaha maanaligu sheegay ay ku gelifayaan waxaa ka mid a inay ku wada dhacaan imtixaamadii markay wada dhacaan inay ilaahdan anaka wana la cadaadinayaa oo maxay ahayday gelif baan waxayn naasida baan waxayn ma inaan la cadaadiyo imtixaamadaha naloo dib gareeyo ayay ku odhanayaan waxyaalaha nagu soo baxay dee aragna iminka weyaan dhibaatooyinka waaweyn marka caruurtii niveau ay leedahay ma jirto xabad xabada leh waa kuwa maxay ahayday etablissementyaasha private kasoo baxay sida ilais liniere mondela champion kasoo baxay kasoo dhigtay amba ka yimaadaa iskuuladan kaysele jaamacad maxay ahayday waalidkood ay diideen inay diraan marka walaalkaygii way diraan oon waan aragnay rag waaweyn oo maanta jaamacadda dhigta premierani oo maxay ahayday faransiisna quri kiray quris bay iskasoo dhaafe kuna hadli kiray oo laba kelmadood oo faransiis isdaba dhigi karay xataa sacaada walaashiin inanta prof maxay ahayday debute xildhibaanada ah waxay kaga sheekaysaa dhibaatooyin markay caruurtu leeyihiin ay liisheeda iyada waxay joogtay provincial adjoint ahayd waxay sheegaysaa ilmihii marka uu yimaado inuuna faransiis uu ku hadli kari waayo dhibaatadiisi si uu u sheegto ilma dhibaatadiisa kuugu sheegin kari la waaye faransiis waxaana ka sugaysid inuu kuu qoro amba uu fikiro unba uu fikiraan isdaba dhigo amba qoraal isdaba dhigo de wuu yaraanaya marka wallahi xataa waxaa soo baxday qofkiisii batet kadaan ii sheege inayna af soomaaliga ogina ayna ku ficneyn ay saddex qaadayaan faransiis khalala af soomaali khalala ay saddex wadaan maxay ahayday argo iyo verlan sida faransiiska la yiraado si inaa maqashin mooyaane waxyaala caykaayo kale inay iska soo baxayaan waad mahadsantahay xildhibaan qof kale oo su-aalahayo ma jiraan soo qabsada dumarka السلام عليكم علي بن علي représentant de Fruits aux États-Unis je parle depuis l'état de Minnesota et merci pour le combat que vous êtes en train de faire et merci d'être venu parmi nous ce soir ma question ça serait plutôt le corps enseignant tu avais juste parlé des qualités ma foi
le niveau des élèves. Ma question repose plutôt sur le corps de l'enseignant. C'est quoi la qualité, la formation et la compétence des enseignants, de corps enseignant? Parce que si les élèves ne sont pas en mesure d'écrire leur nom en arrivant à l'université, il y a quelque chose qui décloche au niveau des gens qui les forment. Merci bien. Donc, je vous remercie d'abord pour la question posée. Vous savez, je pense que dans notre pays, se trouvait un établissement de qualité qui formait les enseignants qui porte le nom de CFPEN, Centre de formation professionnelle des enseignants de l'éducation nationale. Hein. Donc ce centre-là était censé former au départ des enseignants, des instituteurs et des instituteurs adjoints. Et ce centre existe bel et bien jusqu'à présent. Et par la suite, ce centre a pris en charge la formation des professeurs de collège qui avaient le titre de professeur adjoint, qui avait commencé au début des années 95-96 et qui, par la suite, avec la création et l'ouverture de l'université de Djibouti, a cessé de former ses professeurs adjoints. Alors, la formation, là, maintenant, se passe à deux niveaux. Après, le premier niveau, c'est au niveau des instituteurs et des instituteurs adjoints. Vous savez que pour être recruté dans ce centre de formation-là et pour pouvoir suivre cette formation d'enseignant, il y a un concours qui s'effectue au sein des gens qui ont soit un diplôme de DEPC, le brevet, soit un diplôme de baccalauréat. Et c'est à l'issue de ce concours-là que, effectivement, vous êtes admis à suivre ces formations d'enseignant. Alors, il faut savoir que dès le départ, ce concours de recrutement des enseignants est biaisé. Biaisé dans la mesure où la liste des gens qui sont censés être admis est déjà, sans que le concours n'ait lieu, une liste est déjà préétablie et les gens sont déjà prénommés pour des raisons X et Y que vous pouvez comprendre si vous avez vécu à Djibouti. Il arrive que des gens qui n'ont même pas venu se présenter pour l'examen, réussissent à cet examen-là. Allô? Donc, réussissent à cet examen-là. Donc, vous voyez que déjà, la formation des enseignants est biaisée dès le départ. Arrivé maintenant, au bout de deux ans de formation au niveau du CFPN, ils arrivent sur le terrain. Et sur le terrain, vu que cette personne-là est arrivé par copinage, par cousin-cousine, ou bien par tout autre moyen à accéder à tout concours. Donc déjà, la première chose, c'est que cette personne-là, qui deviendra enseignant, n'a pas choisi cette formation d'enseignant par vocation, mais plutôt par nécessité de trouver un moyen de vivre. Donc vous voyez déjà le fait que dès le départ, c'est biaisé. Arrivé sur le terrain, cette personne qui a suivi une formation, qui n'était pas, dès le départ, n'avait pas la capacité d'enseigner, se retrouve à enseigner dans des établissements, un, déjà en très mauvais état, deux, où les classes sont surchargées avec une soixantaine de 60 à 70. C'était il y a quelques années. Maintenant, ça avoisine les 90 élèves par classe dans les écoles primaires. Donc, cette personne-là, dès le départ, abandonne. Donc, elle n'est plus du tout engagée et intéressée par ça. Donc, elle fait le minimum de choses. Et donc, cela se répercute sur les élèves. Alors, qu'est-ce qui se passe? Ce qui se passe, c'est que ces élèves-là aussi, qui ont suivi ces formations-là basiques et il manque pas mal de choses, arrivent à l'université et que maintenant, ce qui est plus dangereux, c'est que à l'université, nous avons des jeunes qui ne savent pas lire ni écrire et qui, au bout de deux ans, obtiennent leur licence ou leur dette et qui deviennent des professeurs de collège aussi. Imaginez un professeur de français incapable d'écrire correctement en français,
imaginez un professeur de français incapable de parler correctement le français. Ça arrive. Et donc, vous voyez bien, c'est comme si les choses s'échelonnent. Un enseignant, dès le départ, pas motivé, qui n'a pas le niveau, et puis arrive sur le terrain de nouveaux enseignants formés par ces professeurs, par ces enseignants-là, et qui n'ont pas le niveau et qui ne sont pas motivés. Donc, vous voyez bien, le niveau de ces jeunes profs qui arrivent sur le terrain baisse aussi. Et ça fait que, finalement, l'édifice national. Salam alaykoum. Professeur Khadr Mokou Salame. On y va, Aden, Minneapolis. Minneapolis, on est là. Wa intan damba maragtay dadkii waxa tahay horta professor Xildhibaan iyo deuxième vice president waan malaya baarlamaanka legitimate dawladda Djibouti markaasi inta kadib ayaamaha damba xarigii baa ku badan dhalinyarta waa ogtiin daafna xidhan yahay dad waa la xirxiraa wadanka yaa u taliya oo maragtay maxkamadan iyo dawladda soo shaqeysa dadkii waa la sii deynaya maxkamaddii rag baa iska haysta oo guryahooga dee kadigtay wax xabsiyada iyo jeelal ka sameystay marka maya wadanka u taliya mano inta war ma naga sii kartaa waa maasantahay inaan ka baxay horta waa maasantahay walaalkaygii waxaa ogsoonaataa horta maxay ahayd maanta wadankeena dhibaatooyin badan iska jiraan markaan nahay milito marka la sheego maantadana aan kula hadlaayo saakadan aan kula hadlaayo waxaa xidhan inaan maqasheen mooyaane 8:20 maxay ahayd militan oo shalaytooda laga qaaday gaashaamaale markii laga soo baxay masaajidkii karteset gaashaamaale ku yaalay iyagoo doonay inay sidii caado u haydba imika sanad muddo sanad iyo badba inta kasoo wadeegtay inay kasoo baxaan ayna maxay ahayd manifestation marche le pacifique iska bon enfant oo shacabka la iska tumto dulmigaan diidanaa cadaalad baan doonanaa maxay ahayd iskaga qaada heysooyinkii caadigii iyo iska waxaysteen inaa baabuuradiga hor dhigtay maxay ahayd la wada ururiyey la wada qaaday ee maanta ilamaa xalaytoole ay ku jiraan nagaad oo weli haddaa saakan ay ku jiraan waxaa ogsoon tihiin salaasadii daweyd ee daahir axmed faarax casfahayeenka maxay ahayd usnta la keenay inay ilamaa maxay ahayd 200 qof ay iskugu hor yimaadeen xabsiga isugu hor yimaadeen tribunaalka maxay ahayd Djibouti ayagoo maxay ahayd suuteynaynaya afhayeenka usnta oo markii dambe ilaama 4-10 qof laga ururiyey tribunaalka horteeda lageeyakan brigaadada afar brigaad lagu kala hayay waxay geeyeen fiishta markay geeyeenna fiishti way ka bateen markaasay kala dispersiyeen ayuu kala geeyeen maxay ahayd meelo badan wallaahi walaalkii anigaa kula hadlayaa maalintii premier ne maxay ahayd fait du travail ahaa waa la iqaado waa la xidhay anoo wax alla wax laygu qaadayna ay jirin anoo kursi ku fadhiya la iyeedo la iqaaday oo laga yidhi ninkan waa antajeelada maxay ahayd mucaaradka oo lageeyo dagaada lagu haystay saddex xisho dadka aado dariiqa iska socdo baxad lagoo lagu siinayaayo lagu qaadayaa dhibaatooyinku ma yaraa maxay ahayd wax badan baa la sheegsheegayaa iminkan oo diiyo waxyaalo iyo wax badan baa la sheegayaa laakiin nasiib daro waxaa jirta marka la yidhaahdo prokurorada iyo jijiska ee dadkeena difaaca lahaa amba dadkeena maxay ahayd bay dadkii reer Djibouti oo dhanba maxay ahayd difaaci lahaa ma jiraan walaalkaygiyo waxay iska noqdeen qawleysito iska noqdeen waxay iska noqdeen rag calooshooda u shaqaystaa rag maxay ahayd baabuurkii ugu dambeeyey ilmaadeerkii ugu dambeeyey vilaagii ugu dambeeyey karaaxaadii ugu dambeysay ka wada jeclaaday walaalkoodba iibinaya haddayna karaayaan walaalkaygiyo runta haddii la isku sheego dowladeenuna waxay astaaleysay francis bankoo hadlay waa jiraa ahaane la culture de la docilité wax la yidhaahdo ayay avocayaashi iyo procuradoradii ku astaaleysay marka waxaan haynaaba wax damiir avocat damiir leh oo wax diidan oo wax kasoo horjeeda runta haddii la sheego waa maitre zakariye cabdillaahi oo wax xaqa maxay ahayd ku dagaaltamaya oo u jooga annaka dhibaatada weynna haysa waxa weeyaan dadkii markay shaa loo qaado loo ururiyo avocat kliyata hayna
avocada si man ku doorin ilaa u baxbaxa u dhaafayo waa kana dowladelom kana ku jira LDDH oo kala gaado president ku yoo adduuna amerika la looga yara maya wax xildhibaano waa manmanna waan doofinayo adduunuhu tuugniyaal soo maraayo si uu gaadhin karo codka heegi de markuu maqan yahay shidii markii dowladdu ninka daahir axmed faarax la xiro kale uu maqnaa avoka daahir difaaca inta uu sii subsidiya intuu zakariya soo noqonayo magaaladii jibuuti waan ka weyn walaalaayo qof alla qofkii avokada aan tagnaaba maya buu naga odhanaya walaalaayo ma difaacay maya qof kastoo maxay ahayday qof kastoo avoka sheeganaya maxay ahayday shaadkii madoobaa sita waxay ahayd inuu difaaci karo qof dhibaataysan oo reer jibuutiya amba maxay ahayday wuxuu alla wuxuu doonaha ahaaday wiil iyo gabadh iyo waxu doonaha ahaaday walaalaahiyo kuma hayno waddankeena wax prokireer u avoka oo le maxay qiyamka leh sajeska leh maxay ahayday ilana maxay ahayday antigritiga leh ma hayno walaalaahiyo dhibaatada baana haysata maxay ahayday maanta hadii la sheego waddanka ayaa iska xukuma de wallahi xataa hadii la iska sheego waddankeenu waddan institution ku bishan maaha waddan ku bishan maxay ahayday dowladnimo maaha meel kaliyata laga xukumaa nitriyata iska xukumaa maanta waxa cajiiba waddankii inuu ka maqnaa laba toddobaad uu ka maqnaa madaxweynahu labada toddobaad wax alla waxa waddankii xukumaa lama hayo laakiin midkaan ku sheegi walaalahaygiiyo midkaan sheegi waddanku markuu madaxweynuhu ka maqnaado absence de poste markuu dhaco waxaa jira inaa la sheegi karo madaxweynuhu meeshuu ku maqan yahay iyo wuxuu ku maqan yahay iyo hawl wuxuu ku maqan yahay ilan waa qofkii ugu horeeye waa shaqaalihii ugu horeeye waddanka madaxweynuhu laba toddobaad waxay sowadabax socday riimeeqo waa uu dhintay wuu nool yahay waa la jeexay wuu bukaa wadna xanuun ba haya macaan ba haya boqol iyo kuteen badan baa isdhex socotay marka de ilama xataa maanta uu soo noqdaa laleeyahay muusoo noqonbay dadlooyihiin lama antiin jadeeka muusoo bixin de wax waddankii alla waddankii xukuma lamaba garanayaba waddanku meel alla meesha usii jeeda lama garanayo meel alla meesha waxay ahayd inay maxay ahayday cabeba la yihaahdo islaanta haysata kuuqda maxay ahayday cour supreme inay bedisho cour supremeka maxay ahayday haduuqda qof geedi ku dhacda madaxweynaha amba haddii kaleba inay bedisho yadii mamawa joogtaba walaalaayo dhibaatada kale jirta yadii mamawa joogto faransiiska kuma qabta ay ku bugta xaggaaba lagu daweynaya donc wallahi dhibaatooyinka badan way jiraan de waddankeenuna institution socota administration socota haba yaraatee ma jirto waxba waddanku waa wuxuu ku jiraa pilotage automatique buu ku jiraa walaalaahiyo saa u ogsoonaada ma waa waddan uu booliisku cadaadis iyo booliis iyo arme iyo waxa la yihahdaba cadaadis ay ku hayaan dadkana maanta haddii runta la isku sheego walaalaahiyo ma kala wado dowladnimo ma kala wado runta haddii la isku sheego cabsi baa dadkii kala wada maanta waa waddan ay cabsi lagu kala joogo cabsi aynu ku socdo waddan maaha dowladnimo ku dhisan amba dowladnimo dadku ay ku kala socdaan maanta haddaan warqad u baahdo runta haddaan ii sheego oo distriga dhigo distriga warqada si ay ugu soo baxdo waa inaan bakshiish bixiyaa waddannimadu xagee taala xabid waddannimoya ma jirto xabid administration ina socotaa ma jirto waddanku hadduu socdo waa pilotage automatique buu ku socdaa hadduuna socdo waa cabsi bulshada haysa unbuu ku socdaa walaalaadiyo ha waxaa kulahaa khadarow aada baad u mahadsantahay aniga maxamed xasan marka waxaa kulahaa sidan aad timoniyaashkan imika aada noo sheegtay onfed waa soo resumeysay on gru gruusa muddo waxay jiray waxaad sheegaysay wala ognahay intayna dibadda joogta inta gudaha joogta marka su-aasha aan doonaya waxa weeyaan marka imika waxaan aad isoo sheegtay in uu executive dalka ka maqan yahay oo dalku saa sheegaysay pilot automatic uu ku jiro hadduuba diriba weeyaane oo pilot automatic ma jiraan usaan jeclahay waayo waxaa ku tusaysa maxkamadii baa sii deynaysa dadkii ay xukumtay oo ay leedahay waan sii daayay qofka jeelka maruu kasoo baxay ayaa layska qaadanayaa ama jeelkaa layskaga haysanayaa telefoon baa soo dhacaya majlis baa laga xukuma marka marka anu aan wadanada kala arko khadarow waxaan arkaa lideero opositionya oo caadi ahaanta saan unaqaana opositionyada lideeradooda iyaga ayaa riixa iyaga ayaa locomotiva oo shicibka cabsida ka saara oo soo riixa maantana waxaan olahaa selimomo ujaay marka executiveku sidaa dhowr toddobaad ka maqan yahay waa marka laga faa'iidaysto weeyaan maad aragtay in lasoo saaro dadkii oo la yidhaahdo haqiini baan doonanaa oo bakshiishkan iyo waxan oo dhan iyo kuleelkan kooran la-aanta noloshan oo sii qaadas waxaasoo dhan dadku way wada tabayaan waxay u bahayan lakin wax soo saara marka waxaan ku dhahay khadar ani waxaan ka dareemayaa maanta halkii oppositionga ay ka faa'iidi lahayd oy soo bixi lahayd waayo dastuurkeen wuxuu dhigayaa in xaq aan u leenahay in madaxda lideerada iyo shicibku ay xilli alla xilli ay doonaan isku iman karaan
marka waxaan la maanta oo inii fudayd xilligaa inii fudayd inaa soo bixi lahaydeen ku faa'iido lahaydeen ayaa ka dareema in dib aad u gurateen ba suutu ay xagga liidarada marka saa jeegi sid laba talabaato kana ma koto qof ee ka soo baxay masajida waa la bartay waxay doonayaan waa puan i love puan bi iyo loo diidan yahay halkii aan waxaan la ma isku timaadin sida marka kala qabto oo imika exigeesin shirkadu imika si kulushay waayo marka imiku dhuka noo yaala anigu maarka imiku dhuka yaala ama tigrodin oo dadka la isku soo saartin oo horkacdin ma inoo lahaa anigu waayo leader marka aad tahay 80% de la population ba ku votaysay portaro ku giba tahay hadal jilicsan iyo hadal yar waxa in laga arko ma aan soo arkay aan leader waa in uu ma arko hadal adag uu ku hadlo ninka leaderku inuu dhacdhacaadin iyo nabad baan doona la shumir iyo waxaan waa wala sirki ay buligood ay sameeyeen oo isku ognaayo qalbo dad wadana la xiray marka aan waxaan lahaa khadaraw isku noqda dadkiina madaxda oo soo arkaa dadka oo riixaya noor lahaa waana ka baxay siyaasada fiican inuu soo isbuu posey en auto ma tan ka walaal en waxaan umaleyn en waxaan leeyahay in liderada dib u gurteen baa umaleyn maan waxaan runtii ku sheegay walaal dib u gurteen ma jiro en markasta ay dibaatooyin soo baxaan ba sidii loo istaraatiijiyad loo talaabi lahaa un baa la wadaa en waxa ogsoonaatiin horta meeting waxa la ilaahdo horta dadka waxa laga wargeliyaa ama ku wargelinayeen oo ka wargelinayeen jilnay oo noohay fursad noohay nitiidan waxay tahay inaan waxaan dhigno kaartay 27/7/27 waxaan dhignay badan tarjumo shii iyo magdiina waxaan dhignay oo la hadli jirnay dadka iyaga shicibka may amba shicibka kale ee deegaan hayda ee isdan qaadinayni ee bidiitan iyo santan iyo hawlahan siyaasadeed ee loo jan qaadinayni labada cisho ayaan waqtiga heli jirnay fursad inaan kala sheekaysano ee maxay hayda nasiib darro waxa dhacday dadkii mar oo inay bartaan dadkii ee tuugnayaasha ay soo bataan ayna maxay hayday ee regime kina oo dibaato u keento oo wixii maxay hayday dibaato jirta wadanka oo dhan xagga laga sheegi karo iyo waxaan dadku u hayno kale xagga laga sheegi karo waxa u maleynayaa ma ina facebook ga kala socon jirteen oo maxay hayday ee maalin kasta ay tahay salaasa waqtigu ee habeenimada soo dhigi jirnay iyo axad ahayd aan soo dhigi jirnay fiidiyasha oo la socon jirteen oo wada hadli jirteen liderada ee waxa dhacday in ma tuugnayaashii dibaasiyadu keento dawladda dibiyo iyo Ismaaciil Magdiile madax ka yahay ay markii dambe imika ugu dambeyn ay qaraar qaateen meel kasta oo ka dhacayo maxay hayday nitiidadaasi inay si booliska u sii diraan oo booliska laba saacadood ka hor meesha tago oo qalabkii nitiida meesha yaalay iyo dadkii joogay inay la leen karo la qabto la laayo la xiro qalabkii la qaato waad aragteen baan u maleynayaa laba jeer markay shaan ugu dhacday saddex jeer markay nagu dhacday ee booliiska nabadgelyo horeeyay meesha meetingu ku bilaabmayay afartii barka ay labadii barkii saddexdii ay sii tageen ay dadku sii joogeen meesha ka sii shaqeynayeen ay qaadeenay xilliyeed ee qalab materiel de sonorisation iyo sharaxaad iyo jidigyeen ay qaateen buu dawladdii u leh waxaad jeebinaysa qaadanaysa ay tii ugu dambeysay ay noqotay xayaabyo inaad jeeyaasha daawateen mooyaane laga soo dooyay aqalada jisheeda dadku ay ka soo dooyeen ay koreynay ay ka soo daawan booliiska iyo u daadan ee meesha EDG-ga ay ku lahayd xayaabyo jisheeda ku lahayd EDG-ga ay mitiidii ka dhacay labadii badkii saddexdii xagga aan ku shaqeyn afartii badkii ka yimid dawladdii iyo booliiska iyo u daadanaya oo sonorisation video dabiiniyo videoyaki adduunyo dhan ay ka yaabeen marka aragtida waa inaan talaabo kale qaadno ayaan isheeri talaabadii laga aan shaqaabno waxay ahayd laba talaabo istaraatiiji inaanu iska yeljejino mitiingada tuugnayaasha hadeeba dadka iyagii lagu dhibaataynaya dowladdiiba dowlad baa la dagaalsan jirtay magacan baa booliisaan uga tegi magacan baa uga tegi maxay ahayd militeer baa uga tegi waxaan laba istaraatiijiyo kalaan qaadanay oo ugu horreysa waxa weeyaan kow inaanu maxay ahayd xaafadaha ku dhex waxayn karno maxay ahayd tuugnayaal laakiin xaafad dhexdeed ku dhex waxayn karno xaafadaasoo ووقف من تون يسمى حافظي في عم بحل دمان يسمى حافظي في عم بمحايا هيدا الليداء محايا هيدا حافظي في أو كارتي كارتي عم بحايا كرنا أو لبا لبقف عم صورا عي كرنا صدح صدح أنا صدح صدح أو طابع عمك الناس عطوان وحينا وحكدي من طوقوها ريسا إن على صوت دوبو إن على صوت دوبو وحكدي مي وحاملين محايا هيدا بلالتا ودبكي شاعة ولقري مكرنا أو فكر كيني أو شيء ودي كرنا أو شعب كيني أي نوغوغوي أنو لحد بي كرنا tugniyaasha oo saddex baa la isku raacaa ma britola oo ogtiin waa xaafadeeda lagu qabanayaa saddex baa iman doontaa maxay ahayd lama 20 qof shaalooda loo furayaa way iska fariisanayaan xaggaaba maxay ahayd lagala hadlayaa waxa maxay ahayd bilbila
من وحوي وسؤال جست وحوي سؤال شو هو الرسالة خضرة كويدينا يو جسك أنسك مارك تي par définition régime كو وو تكنيك مدة أمبو سمايا تكنيك مدة أمبو سمايا ما حوي أن أنسك من régime كو سيم مدة أمبو دغما ما حوي أن أديك خبرة هنا دان كويديو كل ما حد يقول تري إن معلم بات هاي ولوا دكتا miyeynu ku ataagin oo shaqadii waxay dadku kula soo ordaan waxa jirta way ku xirayaan xarig shaqo laga fariisiyo dib ahaan adiga ay ku geysteen adiga ahaan agti adoo militanya oo shaqadii siyaasadeed wada shaqadii macallinimada wada ma ku dhibaateeyeen taasi waxa weeyaan waa su'aal iska personal oo adigu aad ka jawaabi kartid su'aasha labaadna waxa weeyi Djibouti inay isu xabadeleen iyo in kala ma garnaayo anigu maxaan oranay maxaan u haystay Djibouti inuu madaxweynuhu yahay xaakimku shaad magistratuur supremku chef de l'armée chef de mahay maxaa ka yaabanaa juge adoo madaxweynaha volontaryiisa yahay inuu xiro qof mucaarad ah de maxkamad fiis soo siidaynaa je pense que c'est une aberration ay maxkamad soo siidaysa madaxweynuhu ku cilniya ma maxaa la oran kara Djibouti ma maxaa laga natusayaa inay maxkamadu independent ay ka madax banaanta executive ka ma game ma ciyaar baana na tusayaa mise waxba isbedelo sidii wax ku ogaaday wax iska bedeleen waa ka baxa khadarow je te laisse la parole waa ma san sawal ka shiido macallin matematiga taana matematiga aan dhigayay waan ku dhafayaa dad ayo ma san sawal ka shiido su'aasha ugu horeysay ku saabsan in la dibaateeyay in kale xagga shaqadeeda markay tahay wallahi waxa election li ma kan garanay wax dibaata oo la ii keenay abaylaatay ma jirin inkastoo maxay ahayd ay umar la doonayay in maxay ahayd ay shaqo fuulishii la ii waxeeyo waxa dhacday inay ogsoontihiin mooyaane kompanigii dadku way nala wada jaan qaadeen heer Djibouti nin wax bartay iyo ninaana wax baranba marka jaamacadana waxaa jooga inama badan macallinta macallimadana oo ku soo raadiyay walaalkay shiiido oo waa mid ka mid ah sanado baan ka dhigaa oo ku garanayaa sidoo kale ku garanayaa anigu marka waxaan iska day dadkii oo dhan walaal wada yaqaanaa miyi oo seniorka aad baa lay wada yaqaanaa arday badan oo maanta nus jaamacadda waxa dhiga ardaydii oo dhan baa wada dhigtaa ayaa wada dhigaa professor soo wada noqotay wadanka ku soo wada noqotay wada ca marka maxay ahayd wax iyada inama badan oo jaamacadda nala dhigo ee asxaabtaas oo sanado soo hayn in kasto oo la doonay markii kompaniga saa u bilaabmay Saada Axmed Xuseen walaashin shaqo fuulishka loo waxeeyay in aan la ii waxeeyay inaan la doonay laakiin nasiib waxaan ku yeeshay inayna maxay ahayd inamada jaamacadda ka dhigaa professorada jaamacadda association ay leeyihiin association-gii warqad ay qortay tiray ninkaasi waxa Allah u soo duwaa uu leeyahay ee kuwa EMP ku jira ee kompaniga ka qayb galaya ee duwaaga la siiyay ninkaana hal la siiyay waxaa la halkii xoog weyn inay ahayd taasi ayay ahayd baahid inamadii walaalahay jaamacadda ka wada dhigayay oo maxay ahayd aad isku fiisila taagay wax dhibaato ah lama geysan oo shakhsiyana sidii un baa u shaqaysaa shaqadayda iyo shantan waan ka dhex wadaa chargé de la communication ga iyo shantan ga responsabilité ga communication ga Facebook ga waxa la wixii la qoraayo oo dhan iyo wixii fikir la dhigaayo oo dhan waan iska waxeeyaa activity-yashii diiwaan wadaa xagga kale shaqadana layma taabsan laakiin waxa warba in sheegi daakhil Axmed Faarax inuu filan yahay waa maqasheen oo dossier maxay ahayd sal iyo shahaad billahayn ina lagu xukumay ina ugu yaa ogsoon tiin oo lagu haystay imka ilama saddex toddobaad bil wax gaarasha uu ku xiran yahay uu nagaad jeelka nagaad u taagan yahay maanta hadda maxay ahayd la keenayaa kursi supreme la keenayaa waxa loo wixiyay
daahir een duwaliya shika waxaan ka ay maskaxda ka qabsaday waxaas oo uu exploitiyay dhalinyar badan waxaan ka ay waxa maqalnay intii nala qaadin daahir 10 cisho ka hor yaa maqalnay daahir axmed faarax iyo khadar abdi ibraahim in dawladdu waxay shay dossier ay ku xiraaso laba sanadood ay ku xiraaso een daahir ciisi markii uu ka 10 cisho ka dib waxa soo baxay ama waan sidaayo de waad dhufta hadii la isku sheego wax la wixii alaab xaafada ee Italy iyo wixii kale oo dhawaan iska wada diyaarsho diyaar baan waxa maalintii daahir la qaaday maalintii xigtay waa lagu yimid baan islahaa wali hadda la yimid walay waxa la yimid laayay in dema garanayo een laakiin waxa waa haynay ina daahir laba sanado la doonayo ina la xukumo qadar cadina laba sanado la xukumo sababtoo ah dawladdu waxa warran ka soo gaaday oo ay leeyihiin een maxay ahayday een dibaasti weyn waxaan ugu hayaa waa labada nin waxa la wixii dibadda ka dhacaya waa daahir waxa la wixii biyaha ka dhacaya activity-yasha Abdulgazini adduunaha tusaayaana wax quraaya wax dhigaya wax dhigayaashaana waa khadar iyo team la yiraahdo communication oo waa inaa la qabtaa marka waxa la doonayaa si ay communication iyo sunta ayaa dibaataysay ku noqotay wax adag marka inaa la qabto communication-ka iyo sunta ayaa la doonayay oo auditor iyo sunta waa dhigay maxay ahayday activity-yasha ee adduunaha laga socon laakiin wax ataada oo personnel oo imika leeyihiin walaalaha iyo ma jirto kulli iyo kullina wax wey maagan yihiin marka waa digtoonin baan ku jirnaa insha allah ilaahayna khayr buu nooga dhigay su-aashii labaad ahayd dowladdu maxkamaddu dadkii sowdan haddana isku sii dhiinayso intiyo lasoo xiray siyuu amar kusoo bixinayo maxay ahayday xukunku oo amar ku bixinaya dadka inaa la hayo wallaahi malaha si xun baa u fahamtay in baan umalaynayaa ataada koob idagalama yihi sababtoo ah maanta daahir marka ay tii daahir maxkamaddu way fasaxday walaalaha iyo waxay tiri waxayna ku fasaxday dee marmar maxkamaddu waxa dowsiyaha haato dowladda haddaba socoto ha dowladda amarkayga ha qaadatee laakiin waxyaalo ayna damiirkaaga shakhsiyan ay ku maxay ahayday banaanin ayaa jirta waxaa ka mid a walaalaha dowsiyagan daahir lagu haysto kale maanta waa duushi wax alle wax lagu lakeeno piesa conviction ya ma jirto iyo qof piesa conviction jirin ma xukumi waa maya tribunaalku iska sii daayo warda ninkan wax alle wax aade wax alle wax sallo ah haysiinoo piesa conviction ma hayo iyo xangeegeeya qofkana iga sii daayo ku odhanaya markii dambe qofkii biyaadinkii advokaadi isla isla yaabaya oo waa la iska sii daynaya laakiin de tribunaalku waa la iska haysanaya sababta waxaa kutusaya dadkan kale la xirxidaayo walaalaha iyo la ururinaayo ee la qaadayo maamulida soo deysta lasoo sii daynaya inay tahay soo deys uu tribunaalku soo daynayo runta ha laisku sheego waa dadkii midrin koton qof laguma wada hayn karaya degmagaad 100 qof ligaadada laguma hayn karayo marka la hayo la jacdiyo 3 isho meel la geeyo sida la yiraahdo yaa iska sii daynaya tiyo la geyn tribunaalka yaa sii daynaya kadii soo qaado ee xereeyay jandarma haado ama booliis haado kuyun baa qaadaya marka dambena iska sii daynaya marka dambena laakiin wax maxkamada galaa oo maxay la xukumayo dowladda iyo telefoonka hagaamiska soo dhacaya ayaa direct u xukuma walaalaha iyo culimada waa ogtihiin maxay ahayday ninkii ilaahay xukumay procureurka marka la wareysto suuqa laga wadayso wardiminkaada ninka giirir ilaahdo ee xaafadiisii kasoo qaaday waxaa ku xukuntay laba sanadood oo waxaa ku xukuntay ninkaasi wuxuu waxayn doonaa manifestation buu waxayn doonaa waa sagaalkiisi waxnimo waxaa soo qaaday galabnimada idaacasina manifestation de ma waxa taha visionnaire baa tao waxaa ka ah domereer baa ka akhrilaa wax waa procureurka idna walaalaha iyo marka meesha ma jirto maxay ahayday justice independent wax u weykeysina kartida wax u weykeysiyo waxna siida waxna xaddi male maxay ahayday waa karti ninka u fikiray islaada waa adduweyne quelque part inay justice independent tahay oo dad deeli a ku haysatid fasax wa taas waxay tahayda intelligence kan dowladeyna welina gaadin mana lehna gaadin meeshana waxaan arkaana maanta xaaladan ku jirnana mana le mana gaarayso maxay ahayday iyagu wixiiguun waa xadiyo cabud iyo hayso uya daahirna way kusoo soo walaalkay xabad dowsiya markii la waayay iminka daahir waa la iska haysaa tribunaalku iska fasaxay iminka dowsiya kalea la montaynaya kulli iyo kulli maantana dowsiya kalen bay soo saarayaan bal waa eegana haddii ilaahay ilaahdo waxay soo saaraan haba yaraatee xabad independence ay leedahay justiiskeenu ma jirto karti ayna doonaan inay ku tushaan independenceka manaha ayaan walaalaha idiyo
نعم ما ملاها إن هذا الكلام وتبدا في السؤال شنو ما حايد مدحونه ضد كأورا بينه وحرو هايو بعد محكمة دينا ويسدينا سماح نكن جيش كي ماشي جوجمير مدحونه شغلة كاري كرين عم بفورس وود كأول بدنا نوش شجن كرين بعيد نعم ما مبسط عن شجع سبب مدحونه ننو ليا هايو أي محكمة دوسي دين كتوان أوجنا هنا جيبوتي وريبليك بنانية كتو وحباي نسون ونكل ياتون أمر كيسك هايستو والله يقع إن هنا هيدي المشاكل خلال المتقاطع إنك داهل من سيد دايو عمي العقل مو تلفون دي ودسوان والعقل هي وقعوا قرار المتقاطع شخصيا أولية ومنك من يسيد دايا عظي العقل محايا هيدي ملع وحاومرين من نعلا قرية من داهل يجب أن يسيد دايو بحرارة يسيد دايو لغا هيتون محايا هيدي لغا هيتون محايا هيدي ناشا صلاحة منش لغا هيتون وإشهام الآن بحقه غير كمدع نقصة عسلي ويشكان وينون اللاتين أبوكا أبوكو رفيلال كلجي قارنية قرارة عن مجرو كقاتنا وما قارنة لها بكتب بشريكي وخان فجأة نحي برتين كروميشة لصية أغنصميال بلصية وحيالة بلن بلصية كماما هو من ينكر عيادة يد بجيكي ومشي هرد يشنكر عيادة مركب حياة هيدي شقوا لقيني قرار شقر لقيني دي إندوم بالله لقراها من شقر لقيني دي ووحمين وطلبوين دي إندوم كرياتا ولا لقراها عنده عنده كلاها ليانو حياة هيدي مركب قرارات فنية ولا سوية مركب ما هم حياة هيدي الدبعة هو لقيني شقرها دو وحياة حياة هيدي وح أنا دوريت هري ما كان ولا ده في الدنيا شيء هذا الشق ده كان كله ميتون جيسون تا بلاتوين كله لو بيستو ما كان الشق ده غيري وتكلية تدريبي من جنان وصو أي ما كسر هذا السنة. ألو السلام عليكم خضر وأحمد وين دنفر. عليكم السلام ورحمة الله. خضر وحن وجا أم جيبوتي. وخضر وحن وجا إن مدن جيشك إن مدن بروكيرا بكون تهرانكا ما كان كنت كنا رباطانكا. مسكيد ميتي جيرنا قبو أنا كنا لو تكون جيرنا لو جو جيرنا marka waxaanu baarigan maareeyay jijiyashan barkeeradan in horta anaga kana raacsiin segundo waxaanu ga markii dhawayd ay ka dhisay dal isku laaqay Djibouti baan joogay waa kuwi greefay si ninka soo boosoodi lagu daayo mayna lahayn bi amarka ay qaateen hadii ninki ay fasixin hadii dib loo loo sidii wala la xadhay mayna hayn inay greefaan say markii horeba waxay ino greefay si markaas xafada kalba bedelay laadeen ay greefin saxadtu loo soo wulcish taq تاني جو صدقنا السلام عليكم. كوامكين تعيدوا. كوامكين ملاوين. بس يبيشوا غني. غني كوامكين. وأحمد وين خبر وحن إن ماذا يجيش محكمة دولة جوجا. إن ماذا يجيش محكمة دولة جوجا يبروكر رضن. مركز هذا أنا كنت كل جرمي تيران كاستاد كجودك تذا الربع ده أنا كنت كل جرمي. جدي الكابي ودي مجرين أنا كنا اللي تكون جرين أنا كنا اللي جو جرين بس كجيجيشن يبروكر وابرلير وولا قرنا إني وليين الموديل أي كل جرين حاجة نوعلوبنا هاي وسواس ولوجين لكن ده خذرو مركز ده أي كده حلو بس كده حلاقة وكأي غريفين شقلو دي الجبهة ده بس بحين شقلو ده جبوتي بقى عنود حجونا مركز ده بده بس وكل ده حاجة شيء إني بقى كل الكيس اللي عش ما دام ما يمك ده أرنتي أقتين داف أي زيد داين حبنا دي بلحري من غريف كرينو ده مرك وحي قبتي شقلو دي هذي اللي قدر بتجيو حما غريف كريان أنت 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 كابح حبوا يقولي هنا كابح إنت أنا كجوا من سواشا وإسماعيل بيان كلي وأول أختي وهل كان خطر وشقتك يا دوان مركا سواشا هل سؤال وقلاي ونقول عليك ما لكن وانا مو شيء كرتا خضر وعادي قلنا دي وقت مش بوي وايا إن محي هيدي أنت شو عشان كده وادي ولكن محي هيدي إن دمزع جوا أحمد وهرت بقف كسبوا شكل قبطة شكل إن شاء عدي يقفر في ريو أو لا رخو ريو إن يحكوت يحكوي مدن أن يدب قط مع دا يو إنه قف محي هيدي هدي ترى شكل يبقى فيه ومقبلني وقلب كوه قبطة أياتي مع دا إن دبعاً ومعلمك وعينك أما شكالك سو شكاها يانا وعينك لكن والله يلتا إن وعشاها شكي إنما دا فروتولير يجيشي دمك الليغو وعينما إن الداء إن داء دي المانتعة وقوب بيانا وإسكول كالسسو بجميني والله هم تعداء لسكشيغو كاسيان وعلا قادنا وعلا شكيسنا بلما وعنترنا حالب وعلا شكيسنا ببايال بانفرنا أنتر نيو
فكرك عن شنتين أنا كنا عن شن ما هي إن بيكون عن شنين لكن دعمه جنب ليبرهين يقرأك جنب ليبرهين كنت حبيت أشكر شيرنا ويجي لأن إنه مبدأ في عن محيه هيدا أو دونا مرحنا لديو تلفزيونار ولا تلفزيونار كنا لديو حاجة يكو حاجة الدولة كسر عضبة والدولة دعوينا يا إني بحاشة فريديا ويجيلان دف ويجيلان ولا كي يبين تاس معها ووضد بكين ويجيلان وين ورجلنا يان كبدا قال رصو يا لي قام حيا هذي سكولي نرصو بالتان يجيب كل وكل مدى ده والله مكان شركتنا سوق الله قوة قرونة عم بقى كثير وده قالوا إنه شو بتي ملكة وده شركتنا إنه وينو شيلان يجيب كوبا وين على يعني ما تعدي مستيش عند بندون إنه حيا حيا هذي إنه ينبتك عدالة كل فرد الهين لكن إن كستوي ما كستوي ده قرار قاتم لقد ما إما معيو ده والله قرار ملوح في دلبا حبيت يخفي عنه إن عدالة سوى يسبب حيا هذي إن دولة يو غيمك أو قرار في الدنيا ما هي قرار في كونتراس في كارتا أو ده كيف خصوص على أو سوين جرير ويجيران ويجيران إنما في عن كونتراس كونه ده برو يو قرار هذي ده ولكن يو كونديشن ما تدوري ده كوجلتو يو ده كوجلو satisfaction so oo doonaya xaalada aan lagu sii wado oo iska qowlaysato oo iska shaqaysato way jiraan oo dawladdu u abaabulsa in waxa jira rag fanaaya hayda diploma haysan oo abuqayaan iska noqda jiraan oo hebel iyo hebiyaye iyo waxa una lagu garanayay oo abuqayaan ci diploma haysan badiga waa kuwa ugu soo xumeeyay iyo santa aad u sii yara ee dawladdu dosiyasha u dhinto kuwa ba kamida magacantuna waa hayna waana daba gurnay dosiyana waa ka waxaynay waana hayna ragana su'aashu dambeysa halqof dumarka ayaan jecelan lahaa inay soo qabsadaan lambar uu qaato oo wada hadlayn haddii qof dumara oo salaam alaykum ismaaciil oo salaam alaykum wa aniga aragsan namba afrika horta marka uu horeysa salaam alaykum baan dhamaantii wadan leeyahay inta maamulka inta mujtamaacinta dhageysanaysa iyo martideeda qaaliga caawin oo joogaba insha Allah waan salaamayaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشيء ذو وحوي. ما لي مقل يا رب سفيعا. سفيعا سفيعا. ها هذا الكلام مودين يقصون القنوي. وحاس الشيء ذو وحوي وحن دقي سنة يي ويجن دحدي ذا سع دمركي لقدو بيعانتي. إن دافع محكمة ضو أي دبوا لي شيء. دتك دبده جوجي إلا وضع معركة إلا وضع كحيي. كل كأوريس جوجي بندقي سنة أي سعادة فرح بندقي ستي كل كواحد ترسدي أول نولدك مجري. ما أنت نولدك مين وحن نولدك ما يجري. إن جندارنا دي معركة ما أنت سو حيسدي هرك في عينهين. أي آد وقم هاد علينا شيء وهاد لي شيء. waxay tiri manu aragsaday maanta noo soo dhaweeyeen mahad baan u celinayna kolka waxa weeyaan marba marka ka sii dambaysa dawladdu horta sida runta ah ta sidii hore ma ahaanayso naceebo uu badanaya dawladdi awl afsoonaysay isaga u wada shaqeynaysay in ay kolba ini de xaqii arkaan ba shicibkooga oo shaqadoodii iyo isaga sidii ay awl ugu hoggaansanaayeen ka soo durkaan iyo aniga taasi ii muujisay kolka waan kugu soo wareejinayaa hadalka sidaad imika sheegaysay maxkamada baqar fiican ba jiraad u lahayd dadku inay wada fiicnaan doonaan dhanka shicibka wada janjeersami doonaan ba dhici doonta aakhirka waanan arkayna moogtahay imika horeynteediba inay durba sidii hore wuxuu adadkayno durba noo soo yar jeedaan ilaahayna waxaan leeyahay xaq hadii laaciyo umada naga sii jeedey dawladdu u shaqeynaysan ilaahay inaga hay noo soo jeediyo waana ku soo wareejiyaa hadalka salaam aleekum عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وما تنسى ولا شيء دي عرق سنين وعطونا هرطة وحكة ستاوي وحيكو حلقتها قفقة هي قفقة نمتعي قف بدسك في عمدة دراء بدكم وطردتك الحسيرة عيانا وددكم بيون وولادهود وإناديركم والمبتدود دي جيبوتين سا أكسونتين وقرانتين باهم لنا ووضن يرو قفقة ستاوي قفقة ستاوي على شغطة قرانا يعني كل ولا شغطة يقانا وحيكود على شعادة بالرقوة حلقة اللي شيء هيدنا context kii noo ina loodo context xaaladu sidee ahayd in waxa in markii laga hor qaaday waan joognay anakuwa in media go on dhigna ahayd in waxa laga hor qaaday meelaha 12 kii badkii meelaha ahayd markii la qaaday dadka dadka xilli dambaal la keenay daahir
markii la qaaday waxa laba gaari baa lagu kala qaaday 40 bay ahaayeen inkastoo markii ugu horreysay 84 ahayn qof 40 bay noqday markii dambe intooyinka aan u geynay afar iyo kontonkii waa la qaaday waxa lagu horreysiyey fiishta la geeyey fiishta marka la arkay 40 suxun barna looga dhaqday baski dadkii waxay ahayd dabada joogeen kul waan xagaa u sii ogsoontiin maanta waqtigu waa kuleel waxaad markii ugu horreysay gurmadkii ugu horreysayeen qaadna waxay ahaayeen inaan sharaab iyo biyo qabuugu aan geyno inta qadadii ki kalayso waday sharaabkii biyihii aan qiimay waa nalaga qaado oday dadku haraab iyo way oomanaayeen dadkii waa nalaga qaado waa lagu geeyey dabankii qadada la keenay meelaha kuudiyo labadii markaa qadada la keenay qadadii waa loo diiday dadkiina loo geeyey qadadii waxaa lagu haystay maxaa yeelay brigaadkii fiishta loo yaqaanay ayaa lagu haystay way noo diideen marka kadib waxaa la waxeeyey dadkii 40 meeshii way ku yaraatay wayna ka bateen marka waxay la waxeeyeen inay brigaadkii inay geeyaan dumarkii geeyaan 18 dumara brigaadkii kumbiliy geeyaan brigaadkii maxaa yahayday karteshed fiish inay geeyaan maxaa yahayday dadkii geeyaan fiishtii inay ku daayaan inamadii wixii alla wixii inamo ahaa dhalinyarha inay geeyaan maxaa yahayday brigaadkii kale maxaa yahayday ku yaalaycad inay dad geeyaan saasay u kula qaydiyeen saa markay u kula qaydiyeen haddaba waxay ku xidhan tahay brigaadka qofkii jooga iyo siduu kuula macaamulo ee kuula dhaqmo markaas caada waxay ku dhacday brigaadka xubuli brigaadka xubulina waxaa joogay dad fiican baa iska jooga inamo fiican ayaa iska jooga oo dee daama maxaa ahayday kuwa kale amarka waxaa nagu dhacday kuwii imika joogay intada inaan loo diiday inaan laga qaado oo nalagu dhibaateeyey haddana dhinacacs marka dhinaca kale kuwii xubul joogay brigaadka xubuli lagu hayay cuntadii waa laga qaaday m waxkalaa ko badan baa loo ogolaadada inaa maxaa ahayday dilooyaashii maxaa ahayday kelimaad dumar bay ahaayeen 18 dumar bay ahaayeen xagga brigaadka xubuli lagaayay inaa loo maxaa ahayday dilooyaashii maxaa ahayday ay ku shaqeynayeen jandarmigu inaa loo hagaajiyo kelimaadyaaradii loo falo iska dhex fadhiista laga yidhaahdo xagga ay daaradu iska dhex jirjoogaan marka anaku imano inaan la hadli karno inaan kaafi u keeni karno shaahi u keeni karno diyi u keeni karno cuntooyinki u keeni karno oonde dadkii la kulmi karno kuwii fiishka lagu ku haray iyo kuwii la keenay baligaadka leedoo kale oo iyakana cadaadis kale lagu socdo sooliyadii iyo dafgeliyey oo maxaa yaala diyi maloo diiday oon soo dhibaatoonay oon soo doodnay oo kasta markii dambe ee lagu geeyey marka waxay ku xidhan tahay qofka maalintaa shaqaynaya mas-uulka ka a meesha adeegyada lagu keeno inbay ku xidhan tahay runtaadii la isku sheegana dad badan iyo maxaa ahayday aarmiha haadaan jandarmaha haadaan booliisaha haadaan way yeeshan bay qalbigay ka yihiin noo codeeyeenna codkoodiina wayna siiyeen maanta haddaan badina oo yeeshantu electionki badishayna aada waxay ugu badishay militaarkii iyo gaabada militaarkii oo meel kasta la geynayo meel kasta ka codeynayay oo maalintii u codeyn waayey unp oo iyosan wada codeeyey maxaa ahayday ayay ahayd marka dowladduna dadka dowladda ku jira cadow ma aha waa dadkii muun marka markay ku arkaan ay kuna xariisanayaan waa khadar waa ajaayo waa caasha waa kulli marka waa naxariistii baa jirta dadkeenii waa weeyaan sidii alla si fiican baa lagu qabanayaa kii dee maxaa ahayday jeeleed iska haayee dowladda maaha wax kalena hayne maalintaa ku dhacdina taasina de ku cadaadin doonaa laakiin waxaa loo maleeyaa wejiga markaa intid maanta inay dadkii xiliistiyadii badatay markii dambe ay badatayna inay keentay inay dadkii isbartaan la xilaayey iyo maxaa ahayday dadkii wax xilaayeyba ay isbartaan hey ay idhahdaan war hebel waa adigii ahay soo gala soo socda meesha fadhiista meeshaa ay haddii dowladda wada macaamulaan ee wada sheekeystaan ee isbartaanba ayaa gaadhay marka wallahi rajaduna runta haddii la iska sheego aad bay u fiican tahay waa wax annaka maanta confrenceka na sii siinaya kuqaashuna na sii siinaya waxa weeyaan dadkeediiyo oo maxay ahayd le waanu ag joognaa bes tallaabo unbaa hadhay tallaabadaasi si dadka loo soo saari lahaa weeyaan walaalahaydiiyo taana waan ku talajilnaa waan wadnaa hanagan iyo jabina ha moodina dad xaafadahoodii haddaa facebook naga arki weydeen amba duqnayaashii amba mitingadii aa arki weydeen ha moodina maxay ahayday maxay ahayday inaanu dib u guranay hawsha waan ku jirnaa strategigan bedelnay mooyaane hawsha way socotaa wax kale oo maxay ahayday runta haddii la isku sheego wadahadal dowladda maanta waxaan arkaya facebook ayaan ka arkayay
ساعات كشاشة شاشة ترسو بكي إن الدب من الدح ودان داخل باحرا إن إيه سنتي يوم حين هيدي إن دولتنا ولا حد يدوس على ولا على هاي وحص وابن وكتب الكتينة أي دولت كسر دكتور صار فيسبوك ده يعني تعمل سيدك أخر خليصه إن أخر ولا حد نو صار مجدته سي سومالي وتلاهنا بكيلو من يبور بكيلو سوما بكيلو من يبور بوتو دي اسكفر ديان حراموز انا كنا خلاص كده حسب النار شيء كده يبقى نحشر القرآن ونبيح جورنا عن كده حشقينا ما يعني مركع وح الله وح ما بيح ملاي أو ورا حضرة شيء بدي وجود اللي يسمون مجد ولا لا يديو فكبك سدى ساسا نجي هاي أدنى وما تنتهي إن شاء الله شو مركز فلسطين كونفرنس بريس كا يعني وح الله وكي على يبقى هنتينا و وعندنا على عبيت هاي عبيت هاي فكر عبيت هاي أنا نقول بصبر بالدين مين هو أي شيء أنا وحنا يعني مسؤول كم حنا يدي كوميونيكاسيون غير إيه سنتا وحلو في إيه سنتي جدا كون وحلو في الحياة هاي ده من فيسبوكا وحلو في قرية قر القرايو متكلم وين شيء ولا لا يو كفر في الدين دوان وحصوصا دوما جورنال في إيه سنتا والله بزي تدوار دوما نصاب في دوما وياك بلاد دوما جورنال كان مسؤول جدا بعنته وحقوها يا محمد آدم عدو آدم محمد عدو يعني لغاية على كوهينا وان وضربنا دوان وصوب بكدونا جغنال كاتي ونوصوب بكدونا بالمانية تغيبي لغاية تدوات بمرض وصوب بكدونا عدو داير عدو نوقع بحالبنا وفي عمتها يعمل ونو في عمتها أول ورنا لكن أولاين بكدية كنا ما شوكي شوقيو شوقيو مكاو كبحانو ان سيانا فورماسيون او كلا قادنو الى سو هادل مكا ان شوقيو يا كوميكاسيون انا نو قابلسن مكا انا شوق الى سو هادل كمل كونفرنس كبحو خضر ديلاي دا اوكي باف باف اوكي خضر سيما سلامي دركا وقتي دو دمادي كل شقه تيجي والله يا أدل وما تنكين والله فرحب لي إذا أنت ما تعني لهب لي إذا دوك إني جاها يومك إني جاها يا إن الحين هذي شعب ديني وما تنكين أنا كم إنكم بعدين ما كم هاي إنكم أنا كم بعدين ما تنكين ده وين شيء شيء لنا وين يبهرنا مركب والله هذي وشكدي من حاجة كسي ولا والله يروح موجود نسيم الحين هذي إن كان أحد نسيم كوكان جبران ما أنتي أقصو بنا بحدين إن أقصو بنا بحدين الحين هذي بتأثر كيس معي من جيل نظام بلانش كهرباء سين أدى أبو فرحني والله فيديوهاتي أدينا مركز سواء تسمعي فيسبوك مركز سواء لبري ونكون بنسوي لنا نكون بنسوي لنا وما تنتي عم بيعني هاي أبو فرحني معنا والله عزيز وما تنتهى خليلو هالكاسو كونفرنس كيولا الكين خليل عبد الباهن بروفيسور خليل عبد الباهن نقولي يعي مكا نقوى نسكو دبينا مكا خليل بانا فرماسوه كقارننا إن شاء الله عنو هاركو